muddo 3 sano ah hoteelada madaxtinimada ee Soomaaliland waxa ay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxa maanta ay taariikhdu ku beegantahay 13 bisha December 2020 oo safar rasmi ah ugu ambabaxay wadanka Kenya isaga iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliland afayeenka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Maxamuud Warsame Jaamac oo warfidiyeenka la hadlay ayaa sheegay in madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wafdigiisa ay martiqaad rasmi ah ka heleen dhigiisa wadanka Kenya iyo wafdigu hoggaaminayo ayaa maanta socdaal shaqo ugu ambabaxay wadanka Kenya kadib martiqaad rasmi ah oo madaxweynuhu iyo wafdigiisu ay ka heleen dhigiisa wadanka Kenya safarkan madaxweynuhu wuxuu daaran yahay wadanka Kenya oo inaga dhexeeyo xiriir diblomaasiyadeed iyo xiriir wada shaqeyneed sidii loo xoojin lahaa oo loo sii dardar gelin lahaa muddada ay ku sugayeen wafdiga madaxweynuhu wadanka Kenya waxay kulamo la qaadan doonaan dhigiisa wadanka Kenya iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalkaasi madaxweynaha waxa wafdiga ku wehelinaya xubno ka mid ah golaha wasiirada oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaayin Axmed wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Cumar Cali Cabdulaahi iyo wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga Maxamed Axmed Cawd insha allahu tacaala marka ay soo ku soo guriyeen noqdaan dalkooda wafdiga madaxweynuhu ayaan wixii faahfaahina ee kulamada iyo safarka ka soo baxana liidina wadaagi doonaa aad baa u mahadsantiin xariirka wasaaradda telefishinka madaxa bannaan ee Star TV madaarka caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa.